السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي وأيدي السلامي صباح وناكسن مرحبا محالة دها هبين إيو قلب إيو إكسو أجي تلاك مانت ومكي يوري صباح عن فيديو دوام فلوك سمينتون إن شاء الله موكو حيدين ليها صباح وناكسن وأيدي السلامي ميل با جوكتان إن شاء الله إذن كو خير خبص وكعا مرك مانت إن شاء الله وحكا لما هن فلوك أصبوعي داد كماليجي هبين كسيح لصباح دي صوجيه وحي سميان لما ترك دونتي إن شاء الله بلوكم كسابسين هاي مكا وحكا لأيدي السعودة my friend the one and only dadku soo kacaan hay wala madra hada wala sabaa qir dhab jurnikal soo karnay baawarka oo graam manta soo ubra suraani isama taxi markan ninki macnuu ku sameey ninki waxa dhaane waxaan rabaa meeshan aan arnaa meeshan nagi oo kala meesh maxaa qirtay shaqdiis miyaas grabat hada meesha dad geeyno meesha dad gadi geeyno yani aad iyo aan miskin suuha soo kacay trying to be nice you know nice dama malguf والله malguf dad aad grabat hada malguf waxa ma maxaa u dhaa yani waxa ma halda afsan ba yani shaqadiis ma maragtay yani hada waxba maragtay adey taxi ata sax taxi dad meesha igeey oo meesha ma geeyni dad ma dhiga meesha ma karta aan sameeyni shaqada ma yaale ma aad dad saas u wadiina baa energy academy hada بنس معايا بالقوف بالقوف هذا بقى سلوينا نافير بس انا بيري ماشي للدجي ماشي الباب يا باشا انك جون ما بصلها بقى ايه بالقرار انك دجي اما ذا اقولها اسكدها بس كده بي نايس بي نايس بي نايس وات ما اوريدي وصلتك اللي محاسبيننا يعني واك صوتك اللي ماشي واحد خلاص سمينا ملا عادي نو هي هي اسكدها يا عماد يعني كده نو استاجنا او ده انا حسك لها هي نو بروبلم برو عادي ودي ملا انت تجيب كان كنت ربريت هذا لما مسك وكذا اسكعن Anyway, Somal jabsan laa arabo jabsan yaa Somal arabo laa roon arabo roon Somal jab arabo laa wadaa arabo laa wadaa wi galle ya wadaa wax ku dhaa sabah al khair sabah al khair ayo insha Allah yawman aykun halu ayo wa shi ismu bis laa saasa ku dhubbe war anyway tani sadda din abi ay way dhana la ilaqilno abi sabta waxa way meeshan ay maanay dadka soo ku amaleysi subaxdi waxay sameeyaan insha Allah routine morning routine ان شاء الله اكدونتان سو اي هاف انا هذا فرسان دتك وسوكا عن سعودي انا ابو كو دفرستان باك انا واسع الحمد لله شلف حالها في ما ما قال لي واسو نوغي ادوا كاس وسوكا فريش جديد ملي درما هذا ماسك ماسك كشنا ورا هذا ماسك انا ذاك شربانا ما له صوت صعب ممكن ايش انا قال انا وحليل بس كان قرينا ركوا باين حس كان قرين دوي كورم حماده ايه ada ma fitrnay wala kan soo dagan grasna application kan saareyo kan ku fiicana ana ma banaa for malaysia is better for you to get this application right kan is so kan is ka down grasna no internet nothing you know easy busy number key lidi da markas hada soo jeeda meet was soo galnay talag aan soo dhahanay bas kil moodena kan is not job kan is not no do dalaq saade dalaq dalaq de dalaq la dhaa markaas xabtu waa kala meesha you know waxa way laba wax isku heleysa malaysia i mean hadaas waxa ka cad ma qurux badan iyo maxaa la dhaa adigu caafimaad qaadanayo dadkii waxaan ka wada caafimaad rabo inkastoo aniga caafimaad arabno dadka caafimaad qabo is that going to be right what are you doing astaghfirullah let me do my thing man anyway idinka insha Allah waxa ku enjoy garayn doontaan ama ku raaxaysan doontaan meesha qurxadeedii mid kale waxa la kilo yareen sheego meesha waa markii labaad aan iman doono markii hore waxa la iimaanay atrisha badii inuu din KL so this is the second time I'm on insha Allah it's beautiful maka maka ahaan kartaa meesha ku shaday meesha sadanta qurux badan tah enjoy it hay you know more of you love to come so this time like in different time I'm on waqti gudban waxa ma jirnay galab laakiin markan subax ay maanay let's see how it looks subaxdi
Wow, meeshan definitely me mani last time. Nurdin iyo Tisha Badio probably xilligan dee video arkaan waxaan aqbi doonaa. Wow. Balambalis. Habibi, ايش يقولون بالامبالس في العربي؟ عربي معلوم ولا بالامبالس؟ فراش. فراش؟ ما يا فراش. فراش انا مركب مقانا اوكي اوه اوه اوه. وحاولت قانت بالامبالس اما فراشة اما انتيك شوخر. واو. This is beautiful. ما شاء الله مثلا جيدين هذا وبي لا سمعي وتكبرنا وبي وحالهم لنا يا لكن ما هن وبي ميل لقى هذي ولا سمعي أو ميل قد لقى ذي كدمنا بي لا سمعي كا قرح لقى دقي هذا قرح بدن وكا مش أنا وحوى فردها ام هورسز كا وميل له بي رتا كريسن كرتيد هذا أركيسا مش أي كري So, Wamel or Fartaha, Wakirisan Karta is horse place. You can ride, you can have fun, you can take pictures, whatever you want to do with it. So, Markakas Fartaha, Yasakasan Karta, Fartaha, Yasakalakari, Mishanavatanai, Wabi, Waskabi, Wabi Namahane, Waska, Wami, Bi, Sasaki, and other workers. Hopefully, Somalian and Sana Wadan, Inshallah, Koranaska Saba. ما شاء الله عظيم إيش أنت كتجوا قرآن أحسن يعني قرآن مخلع the same time it's an amazing شو مالك إنسان يعني you know it's an amazing thing Okay guys, if you love this video, podcast video, comment. If you have an idea or video, yani waxaad jeceshiin inaan sameeyo ama aan meel aan jeceshiin inaan aado, inshaallah commentiga. Inshaallah marba commentiga waa arkaa hal haad ayad dad badan ajir support dad badan oo gacan oo waxa la garabkeeyay taagan jiro. Aad ayaan kaga mahadcelinaa idinkana. Thanks for the support. Marka if you have an idea, hada haysid just comment inshaallah. Linkana waa hopefully inaan qaadan doono commentiga insha Allah. Marka saabta waa la soo daalay. Time to get water. Yeah, hydrate. Stay hydrated. I don't know what's on my level of fast, but like in. Yeah, that's an 80 kilo company. It's. Yeah, it's so good, you know. marka asxaabta video gali ma la maanayna weli waa soconaa insha Allah laakiin video waxa ka dib soo gabagabeyn doonaa maadaama qoraxda soo kulaatay marka meeshaan dadka Malaysia joog badanaa way yaqaanaan Tetiawan Park if you don't know if you're outside Malaysia aad aad aragtid inaad maadid Malaysia ama aad meeshaan probably koley Soomaalida badan kuli way yaqaanaan oo meel iska qorax badan meel loo imaado baashaalka magaaladana downtownka Novakas hadda ujeedaan Twin Towerska meeshaas waaye marka waa meel iska you know beer waaye arano Soomaali beerta nabadda meel soo kale waa meel iska qorax badan adiga baasha loo yimaado ama alamito waxa jeceshahay u imaan kartid oo iska mashallah baasha leh mashallah quraana daaran arano hada maqlaysan tii kale marka waa meel qorax badan marka inkastoo xogaa anaga aan daalnay inkastoo xogaa anaga xogaa aan biis soo qaadanay xogaa iska cadlay my friend wilka saaxiibka ayaa xoogaa isku xasis meenaya asagana videoyaal marka insha allah asxaabta one of my suggestions is that meeshan malaysia management is beautiful you must come meeshan inkastoo dadka u maleeyaan inay xiran tahay laakiin ma xirno way furan tahay oo dowlad malaysia way ogolaatay inay qorto meelaha lagu yacni lagu calaminta iyo waxaas beeraha oo maadaama meel weyn ay tahay inkastoo magaalada ah meelaha qaarkood ay xiran yihiin hadda la furfurro laakiin meeshan waa furan tahay marka saxaabta idin la jira insha allah waxaan leeyahay if you like this video
please don't forget to subscribe hala badiyo team hamada. We are going to 10k inshallah, 10k hala badiyo marka meela ka qurux badan inshallah ka shidan aan video badan inshallah soo wada marka inshallah guys waxaan rajaynayaa inaad video kan jeclaateen rajaynayaa sidoo kale Soomaaliya inay sidan kale noqon doonto inshallah hopefully you never give up you know just hopefully shina sidan noqon doonto you never know inkastoo hadda way li rajada waga ilaa iska yar tahay laakiin still ma rajo dhigan soo inshallah marka waxaan leenahay inshallah videoga xalayaa videoga inta kusoo gabagabeyn doonaa inshallah marka waxaan leenahay please don't forget to like and subscribe and share inshallah if you love this video you know what to do already so video inta kusoo gabagabeyn guys waxa guriga aadayna qoraxda soo kulaatay time to go home is already 10 marka waxaan leenahay videoga xalayaa inta sarka damsadaas iyo nabadgelyo inshallah.